xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland kana sii mida guddida ilaalinta hantida qaranka oo safar shaqsiya ku jooga magaalada berbera ayaanu maanta wax ka weydiinay ujeedada socdaalkiisa iyo weliba guddida uu ka tirsan yahay oo dhowaan la filayo inay safar shaqo ku iman doonaan gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbera alxamdulilah rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan dadka magaalada berbera magac kasta iyo masab kasta ay leeyihiin shaqada guddigu waxay bilaabmaysaa waa beri oo gudoomiyihii iyo guddidii kale beri imanayaan anigu markaa waa ka soo horreeyo howl gaara baan u imi marka guddigu dee shaqada caadigu haya xisaab xidhkii buu gacanta ku hayay sanadkii 2011 marka waa in dee mashaariicdii iyo sanadkii maadaama miisaaniyadda cusbadna soo socoto xisaab xidhka waa in mashaariicdii laga dhisay sanadkii hore ayuu guddigu soo eega inay fuleen iyo wixii fuleen marka shaqada guddigu waa taasoo ilaa gobollada dalka o dhan bay mari doonaan marka taa intaasaan ku dhaafaya xildhibaan maxamed abiib ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta ay golahoodu ugu soo dari waayeen ajendaha furitaanka golaha xeerka furidda ururada siyaasadda ee xeer 14 oo ay u dheg taagayaan guud ahaan shacabka somalilan madaxweyne muuse biixine dhowaan ku soo celiyey golaha wakiilada horta borosijar iyo sharci baa loo raacaa marka xeer la soo celiyey oo madaxweynaha kasoo noqday marka golaha wakiiladu uu dib ugu soo noqonayo sababta ajendaha uga raaran waxa weeye muran baa ka taagan sida xeerku soo noqday iyo waqtiga madaxweynuhu soo celiyey bu ka taagan yahay waxa weeye madaxweynuhu siduu dastuurku sheegayo 21 maalmood buu xaq u leeyahay inuu xeer uu haysto 21-ka cisho gudahood ayuu madaxweynuhu ku saxeexa ku dhaqangeliya xeerka ama ku soo celiya hadday dhaafto 21-ka maalmood haddana dastuurka iyo xeerarkuba haddana waxay sheegayaan borosijar kaleoo golaha wakiilada uu awoodu siinayo in golaha wakiil guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xogayo ay saxeexayaan isla markaana halkii madaxweynaha awl ka faafin jiray uu faafinayo maxaa la yidhaha golaha wakiiladu marka waxa la ysku hayaa madaxweynuhu waqtigiisii buu ku soo celiyey xaqa u lahaa iyo maye kuma soo celin justificationka uu madaxweynuhu soo celintiisa u xugsaday markii uu xeerku waqtigiisii golahu yaa banaanaa wuri vacuum baa golaha ka jiray golahana vacuum kama dhaco secretariyadkii baa joogay guddoomiyeyaashii hore maad aragtay dee guddoomiyahan cusub xilka ku wareejiyey baa joogay marka inta laysku hayaa waa sharci xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan galay iyo kuma dhaqan geli way dooda taagan waxaan rajeynaya insha allahu tacaala inay go-aan laga gaari doono golo go-aan ka gaari doono maka maxamed abiib waxaa jirta shalay waxaa hadlay afhayeenka xisbiga kulbiye buni golihiina wuxuu ku eedeeyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu aragtidii xisbiga wadani ee adiguna aad ka soo baxday lagu fuliyo had iyo jeer lagaga hadlo arrintaasi maxaa ka leedahay maxaad se ka qabtaan cabdinaasir malaad wuxuu iloobay dimuqraadiyadda iyo inuu golaha wakiiladu yahay xarun doodeed xarunta dimuqraadiyadda ee waddan kasta ugu weyn waa xarunta golaha wakiilada sababta laysugu haystay ee 3 bilood ugu weydeen markii shir guddoonka xisbiyadu isugu yeeriyanayeen waa in xisbi waliba uu siyaasaddiisa uu golaha wakiilada ka fuliyo waayo xisbiga mucaaradka ee waddan iyo ucid iyo aragti bay ka leeyihiin arrimaha bulshada taagan koonay ka soo eegayaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladdii dhinac bay ka eegayaan marka haddii la yaabma hadday in dhinaca ay ka joogaan xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda golaha ku guuleystay xaggay ka taagan yihiin inaan siyaasadda ka eego laga eegay ceeb maaha sharci jabin maaha dastuur jabin maahana waa xaq uu dastuurku siiyey wey sababta shir guddoonka laysugu haysteena hadduu dhex noqonayo shir guddoonku layskuma haysteen una siyaasadda xisbigiisa ku shaqaynayda layskuma qabsadeen oo laguma doodeen oo muddadii intaa u leegaa buuniyoog yahay iyo ragga loo xidxidhayay iyo qaarba loo eryanayay iyo ma aragtay wixii ciidan aad ugeed maalintii loo keenay waxa weeye nin adiga aragtida xisbigaaga aaminsanay golaha hogaamiye adduyadana waa sidaa cabdinaasir marka hadda taariikhda adduyada baarlamaanada akhriyan leh ganacsatada furanka oo isu dhaarsaday inay shacabka ku qaaliyayaan qiimaha roodhida lagu iibiyo ayuu iyagana ku tilmaamay wax laga xishoodo oo gaf ku ah dowladnimada waxaanu wax ka qabashadeeda farta ugu fiiqay xukuumadda madaxweyne muuse biixi dee waxaan arkaa wax yaqyaqsiyo oo aan sharaf iyo milgatoon aan ahayn in laysku dhaarsado rudhida ma qaalayna in laysku dhaarsado wax bilaahadar aynu hore dhaqankii noogu jiray maaha laakiin dee adduyaynu joognaayo maalinba wax cusub oo wanaagsanna waa imanayaa wax cusub oo xunna waa imanayaa aad baan xalay uga naxay waa cambaaraynayaa
golaha wakiiladuna inuu waajibkiisa ka guto oo mas'uuliyinta eeg mas'uuliyinta waaxda fulinta la inay wixii maciishada jaangoynteeda iyaga la golaha iyagu kula xisaabtama golaha cida ay khusayso dhamaantood hay'ada ay khusayso maxaa la yiraahdaa roodhida ayaa la weydiin doonaa sababta ay inay qaaliyeeyaan keentay ma jirtaa sabab rasmi ah oo jirta adduunyada filis ku kordhi roodhida shacabka ku soo baxa shacabkana waxa layidhi waxba cayada ayaa filagaadada dee dad tashaday lacaayamale lacagtana idinka haysta soomaalid garan dee haddii warshadleydu isdhaarsatay de boofadaba iibsada moofadiiba way taallaa boofada libso baabuduba u laaman marka iyaga dadka u iman doona usoo noqon doona shacabka marka waxa lay lacagtayna deena taynoo goynaysa inu ku iibsanaynaa iyaguna marka iyaga inoo soo noqon doono inoo iman doona annaguna ka gol ahaan waa la weydiin doonaa waa lagula xisaabtay maxaa keena sababta ay ku timid maaliyaddii gelaysaa oo ganacsigii gelaysaa macashuur baa lagu qaaliyey oo ganacsatada dee gacan dadban baa lagu maamulaaye waa in lagula xisaabtamo maciishada kordhaysa maxaa sababay markastaanu siyaasaddan aaminsanay waxa weeyaan in waxyaabaha maciishada qowtal daruuriga ee shacabku cunayo ee aasaasiga inay dowladduna cashuur badan saartahay waa mamnuuc wixii kale culaysana in laga fudaydiyo waayo adduunyada waxyaabaha lagshariga ee maad aragtay maaratay wantiska ayaa cashuur la saaraa marka taana waa ka daba tegi doonaa insha allahu tacaala. Xildhibaan Abiib ayaa intii uu berbera joogay wixii uu ku soo arkay buu warbaahinta la wadaagay. Wallaahi anuu dee si breefada ahayd waa raga saaxiibnahay baan israacnay laba meelood oo aada u muhiima baan runtii tegay oon aada ula dhacay meel waa libraryga macnaha aada u dhisan aada u qalabaysan dee xarun madaxtooye baad muddo dee waxaan leehay degmooyinka kale oo waa mashruuc dowladda hoose fulisay dee ku daydaan leehay iyo mashruuc saase fuliya meesha labaadna waa terminalkan basaska dee meel fiican oo terminaal cajiiba leh oo dee waxaan soo arkay la dhisay oo la nidaamiyey iyo dadkii shaqadii dee meel fudud dee laga wada qabanayo ayaan soo arkay marka rag waan ogaa waqtigii waqti laysku buuqbuuqsanaa biniaadamka markuu isbedelka dee la sameynayo buuq baa ka dhasha dee waa layla soo xidha aniga berigi waxaa waqti siiyo oo dee markaan aragno anu waxaan arku baan ka hadlaya markaan arkaan ka hadli doonaa meeshaasi meel ku haboon inay tahay baan arkay dee saaka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sharci darro ku tilmaamay iyo meelkadhac in jilaa riwaayad ku matalay aragtidiisa in lagu xidho dee waa nusqaan dee dowladdu iyadoo dhalinyaradii ay bilaa camal tahay iyo baarit raggii jaamacada kasoo baxay hudheelada hoganayaan in kuwa ka maaweelinaya xidhaanota iyagaa dadka isku dinaya waxaan sida ugu dhaqsaa badan xoriyadiisa loo soo celiyaan farayna mas-uuliyiinta arrintaas khusayso dee aanaad riwaayad iga jishana wax dembiya maaha ku jeer baa dhaga riwaayada laga jiraa dastuurka iyo sharciguna ee xoriyatulqowlka la dhowrayaa ee dastuurku sheega waa kaa weeye marka adiga wax lagaa sheego aana dadka xidhin weye weye marka dadku inay wax kaa jiraana madaxtinimada gaadhsiin de madaxweynaha su-aasha ugu dambaysa xildhibaan golahan wakiilada aad ka mid tahay dhallinyaray u badan yihin adiguna waxaa tahay nin dhallinyaro firfircoon doorashadii xilligii olole aad kusoo jirtayda waxaa jirtay naarisyo badan in magacyo badan oo lagu bixiyo ma adahay nin lacag haystay oo dee qaras kusoo baxay laakiin sirtii aad kusoo baxday ee aad ku ololeysay dhallinyarada kaa dambaysay sharaxi doonta maxaad horta sirta lagu ololeeya horta waa laba shay oo midi dee qofku inaad dadkaaga wax gashato waa muhiim markaad ordaysana inaad lacagtaada iyo reerkaaga iyo deegaan gaar oo anigu reerkayaga badan iyo lacag badan baan haystaa inaad tala saaratana waa dembi anigu waxaan isleeahay shacabku intii aan u adeegayey ee dantoodaan waday inay igu abaalmariyeen waxaana filaya arrintaad sheegaysaa inay tahay tiim magaaladeedii ruqi dee arrin istraatiijiya olola mahayna macnaha dee dareen un meeshaan caruurnimadeydii aan ku koray oo aan maad aragtay saddexdii galaasi ugu hooseeyay iskuulka aan ku qaatay aabaha iyo faamiliga deegaankay kasoo jeedeen waqtigaasi ay ugu dambeysay intii wax baranayo dhan dee waqti koobanoo dee tagoon soo noqda mooyaane dee iskuulkii aan ka baxay markaan tegay meesha deegaankuna deegaan aada u barwaaqaa buu ahaayo beero oo lilo cambalo oo wixiina abaartas ay dabaysh sagar taabatay manaa dareenkaas ay taabtay arrin olola ku saabsan dee mahayn haddaan haddii dee macnaha dee qof dee inuu qof cod u ooyay suurtagal tahay dee buurama oo 900 cod yaallaanba dee codka ugu ooyi lahaa dee rag badan oo saaxiibnahay baa jira markaan isi sharaxayay
لعقم استيد وضع عباب سايح دي وضع جوك بيقوله دي وحن كوري أنا لعقت مينسكا وما وقعنا دي وحن نترمينا نوح قوام يدي هدي عن هلا إنا لعقت عشورتي لقاتك اللوقة ليه وليبا طبعاً كنا دورك بدك وقعدي براسين شكل لما رجع أرجع رئيس الشدة إلا إيو ما رتي لعقت شورة بحيس لعقت طبعاً كنا دور به أنت بنقول صور كذا ما أنت لما كصور كذا قال أنا وهو كيم دونين لعقت الله يري يودن يرد لك قاطب بيكوس هدي لعق هذا كي كحد ناتو إنت كلا دور تاي واحد نقول صاين إنت كي إنت لعقت هاي ستوت تلسو هدي إنت كي إنت لعقت هاي ستوت تلسنا عقلك يا كرامة دي هو جامي تلعب بالوعي تصارع صينية يا هاي أم بيضة رك وصوت يرد دمتو واحد هاي إنت دنيرة أو أن حول هاي سن ما دحده ونعكسنا ده كان حوله ده كان يرتاح بكسب أحدا يعني لعقت هيسه ما هاليش كورس ما هالين تأنت لعقت هيسه تهو ما دوت هليسه تنيك لعقت هيسه كان عصديه يو دولتي مر كل بدي حفيز كوه الوحو دونا بس ما يني وصله كوه عصد عرسان يو كله سو ما ندقر مر كان لعقت أنا وكتش بين دونا دلنا يرادا وحله هاي ديره ده تبربرنا وانو كو بربر والله بقول يكون تكون مر كان هذا أنا كو وارد جبي جبا ما درك تري لعقت هري كو بحده مر كارو شقي حلبان ده أتبي إلى يابان وأنا مش معقول سأقول هذا حفظ عدد إنا ما أدري تي عدد بالصور يا عدد كيد ولا صور يا بربرد وقالي ولا دريم يا لب صدق جرف رجع وقف كرري ده ويك دوين كلبياتك عدد كويس كفديان بيرو قدرني عندك قدرني أسكتام بيا ها كرسي كان إلهي بقدره ده ده لا لا ده يا هذا دوم ما سنتي محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرة هذا oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland